hogaamiyaha TPLF ee mas-uulka ka ah maamulka deegaanka Tigray, Dr. Dabratsiyon Gabre Mikael, wuxuu qirtay in magaalooyin laga qabsaday, balse Dabratsiyon wuxuu beeniyey sheegashada dowladda ee ah inay ciidamadiisu guuldarro wajahayaan. Wuxuuna si cad ugu gacansayday baaqii ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa inay ilaa iyo arbacada ugu dambeyn xoogaga TPLF dowladda isu soo dhiibaan. Hogaamiyaha TPLF waxaa kale uu sheegay shacabkiisu inay diyaar u yihiin in ay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay u leeyihiin inay deegaankooda iyagu maamulaan, iyadoo ay weli jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya xogaha rasmiga ee ku saabsan dagaalka ka socda deegaanka Tigray. Haddana labada dhinac uu dagaalka dhex marayo waxay warbaahinadooda ku baahiyaan dacaayado dagaalka salka ku haya. In ka badan 40,000 oo qof oo dagaalkaasi ka qaxay ayaa gaadhay dalka Suudaan ee Itoobiya deriska la. Qaar badan oo ka mid ah dadka dagaalkaasi ka soo qaxayna waxay sheegeen in ay ka soo carareen duqeymaha, toogashada iyo mindiyaha dadka lagu beegsanayo. Dowladda Itoobiyana xoogaga TPLF waxay u qabatay 3 maalmood oo maalinta berri ah ku eeg in ay si nabad ah dowladda isugu soo dhiibaan, iyadoo sheegtay magaalada Maqale in ay hareereeyeen ciidamadeeda ayna dhici karto wejiga 3-aad ee ugu dambeeya dagaalka inuu bilowdo.